waswaxnimaha xada taariikhduna ay ku beegan tahay 12 bisha Diseembar sanadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka waswaxnimaha ee shabakada Sirta Media. Sida caadada ah, shabakada Sirta Media ayaa idin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah, uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seeraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran, maxaad kala socotaa ku tumashada sharciga ah ee 5 sano jirsatay, kuwaas oo ay caadaysteen kooxda qowlaysatada ah ee nabari naxdin oo ay horjoogayaasha ka yihiin la guddoomiyaasha kale ah, keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dilaaga qosle ee naxariista daran Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Maxaad ka ogtahay nuxurka waraaqda sumadeedu tahay NSA 246 xariijin ewer 21 soona baxday 2 bisha Diseembar 2020, laguna sharaf dilaya awoodaha dastuuriga ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wax badan ka ogow shirqoolada abaabulan oo ay xambaarsan tahay waraaqda awoodda aan sharciga waafaqsaneyn lagu siinayo wasiirka arrimaha dibadda Cabdi Siciid Muuse. Kadib qoraa Seeraar Cadde ayaa waxa uu warbixintiisa ku leeyahay: waxaan qormadeeda ku soo qaadanayaa waraaq ka soo baxday xafiiska sheega dilaaga qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waraaqdan sumadeedu waxa ay ku taariikhaysan tahay 2 Diseembar 2020. Ujeeddada ay waraaqdani xambaarsan tahay waa sida soo socota: 1. Hoos u dhigidda awoodaha dastuuriga ah ee wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. 2. Xadgudubka lagu xadgudbayo joogitaanka sharciga ah ee ciidamada AMISOM, si meesha lagu saaray joogitaankii sharciga ahaa ee AMISOM laguna qasbay sidii ay dalka ugu bixi lahaayeen mar haddii ogolaansho dowladeed aysan haysanin. 3. Iska baryeelada oo iska baryeelaya dilaaga qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir haddii uu dalka galafoodo dowlad la'aan iyo dagaal sokeeye. 4. Dilaaga qosle ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu si meel ka dhaca oo sharci daraha waraaqdiisa uga caddaynaya in wasaaradda amniga si buuxda loo hoosgeeyay wasaaradda arrimaha dibadda. Ujeeddadana waa in la fuliyo shirqoolada guracan oo ay soo maleegayeen 5 sano ee ugu dambeysay, waxaana si faahfaahsan u sharixi doonaa siraha qarsoon ee laga leeyahay awoodaha aan sharciga waafaqsaneyn ee loo kordhiyey wasiirka arrimaha dibadda Cabdi Siciid Muuse Cali. Waxaanu ku bilaabaynaa sida tan soo socota: ba hoos u dhigidda awoodaha dastuuriga ah ee wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble waxaa si baalmarsan isla markaana meel ka dhac ku ah dastuurka ku meelgaarka ah ee u degsan dalkeena looga wareejiyey awoodihii dastuuriga ahaa oo ay lahaayeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waraaqda sumadeedu tahay NSA 246 xariijin ewer 21 kana soo baxday xafiiska sheega dilaaga qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Taariikhda la soo saarina ay tahay 2 Diseembar 2020, lagana diiwaangeliyay xafiiska qorsheeya dilalka qorsheysan kufsiga iyo xabsiga aan sharciga loo marin ee uu kula dhaqmayay dilaaga qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir shacabka Soomaaliyeed. Si ay kooxdani u sii wadaan qorsheynta hagaldaamooyinka ay kula kacayaan shacabka Soomaaliyeed, ayay go'aansadeen 2 dhagar qaba ee kala ah dilaaga sare Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo la guddoomiyihiisa dhowaane Ina Farmaajo inay siiyeen awood aan sharci ahayn wasiirka arrimaha dibadda Cabdi Siciid Muuse Cali si uu kooxda nabari naxdin ugu fuliyo shirqoolada ay awoodda dalka ku sii haysanayaan. Saaxadda siyaasaddan ay kooxdani ugu saarayso cid walba oo ka hor timaada boobka ay boobayaan doorashooyinka dalka, liiska qorsheynta dilalka kooxdani ay maleegayaan waxaa ugu horreeya midooda musharaxiinta madaxweynaha iyo cid walba oo ka fikir duwan oo diidan xukunboobka keligii talisnimada ku dhisan ee keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dilaaga qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ku tagrifalka awoodaha dalka ee lagu dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed waxaa fuday ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo aan ahayn mas-uul fahamsan awoodaha dastuuriga ah ee uu sharciga siinayo. Waxaa kale oo uusan waxba ka ogeyn ra'iisul wasaare Roble Lihelo kana maqan garashadiisa in uu bulsho ku matalo kursiga uu ku fadhiyo. Sababtaasi darteeda ayay kooxda nabari naxdin ugu tagrifalayaan awoodihii uu sharciga u siiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Mas-uulkani wax saameyn ah kuma lahan siyaasadda waqtigan dalka ka socota. Waa mas-uul xafiiskiisa iska soo fariista subaxii, saxiixan waraaqaha ka soo baxa xafiisyada Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, isla markaana fuliya amarada ka soo baxa xafiisyada dagaal ooga Farmaajo iyo la guddoomiyihiisa Fahad Yaasiin. Ta waraaqda Fahad Yaasiin waxa ay xambaarsan tahay xadgudub lagu xadgudbayo joogitaanka sharciga ah ee ciidamada AMISOM, si meesha looga saaray joogitaanka sharciga ah ee AMISOM looguna qasbay sidii ay dalka ugu bixi lahaayeen mar haddii aysan ogolaansho dowladeed haysan. Sitaasi loo fuliyana waxa ay kooxda nabari naxdin baalmarayaan heshiisadii ay wadagaleen dowladihii ka horreeyay dowladda hadda talada dalka xoogga ku haysata ee uu hogaamiyey keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida aan xogaha rasmiga ah ku helayno, waxa ay noo xaqiijinayaan in keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dilaaga qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay ka codsadeen ciidamada AMISOM sidii ugu caawin lahaayeen sidii xoog looga adeegsan lahaa midooda musharaxiinta madaxweynaha iyo cid walba oo ka hor timaada mutakororsigii sharci darada ahaa ee uu samaystay dagaal ooga Ina Farmaajo. Codsigaasina waxaa ku gacan seeray hoggaanka ciidamada AMISOM, waxayna si cad oo aan lexlexad lahayn ugu sheegeen kooxda nabari naxdin inaysan ku shaqaynaynin amarada koox gaara oo aan haysanin sharciyada hoggaaminta dalka. Waxay kaloo madaxda AMISOM hoggaankeeda intaasi ku dareen
inay u siman yihiin farmaajo iyo mucaaradka ay hoggaamiyaan midooda musharaxiinta madaxweynaha. Markii ay guuldareysteen isku dayadii kooxda nabar iyo naxdin, ayay waxay waqti badan geliyeen sidii ay u fashilin lahaayeen joogitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya si looga qasbo AMISOM sidii ay dalka ugu bixi lahayd. Si taasi loo helana, waxay kooxda nabar iyo naxdin geed gaaban iyo mid dheerba u fuuleen sidii ay ugu qasbi lahaayeen soo gabagabaynta joogitaanka sharciyadeed ee AMISOM. Taasina waa ay ku guuldareysteen, oo waxaa si cad loogu sheegay keligii taliya farmaajo iyo kooxdiisa inay fulinayaan awaamiirta dowladda lasoo dooran doono ee haysata sharciyada rasmiga ah. Taasina waxa ay meesha ka saartay damicii garaadyarada ku dhisnaa ee keligii taliya ina farmaajo iyo dilaaga qosle Fahad Yasiin Xaaji Daahir ay ku durayeen joogitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Ja iska baryeelid oo iska baryeelaya dilaaga qosle ee Fahad Yasiin Xaaji Daahir saasaanta colaadeed oo ay dalka wadageliyeen isagii ina farmaajo waxay cadeyn buuxda u tahay sida ay labada dhagar qabay u abaabulayeen colaadihii faraha badnaa ee dalka ka dhacaya, waxayna colaadahaasi u dhexeeyeen qabaa'ilada Soomaaliyeed. Waxay kaloo kooxda nabar iyo naxdin dhaqaale badan ku bixiyeen abaabulida colaado laga dhex abaabulayo maamul goboleedyada nabdoon ee dalka ka jira. Colaadahaasi ay abaabuleen keligii taliya farmaajo iyo dilaaga qosle Fahad Yasiin waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, barakac iyo bulshada deegaankaas oo weli la daalaa dhacaya. Dhibaatadii waa abuuray nidaamka faasidka ah ee uu hoggaamiyey dagaal ooga ina farmaajo iyo la guddoomiyihiisa Fahad Yasiin Xaaji Daahir. Maamulada ay burburinta ku hayaan labada nin ee nabaddiidka waxaa ka mid ah maamul goboleedka Jubbaland, maamul goboleedka Puntland, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maamul goboleedka Galmudug iyo weliba maamul goboleedka Hirshabeelle. Haddii uu dalka galafoodo, dowlad la'aan iyo dagaalo sokeeya ayay go'aansadeen kooxda nabar iyo naxdin in ay mas-uuliyadda dagaalkaasi dusha ka saaraan adeegyaasha ugu horreeya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo saraakiisha idmaanayaasha ah ay ku adeegtaan labada dhagarqabe ina farmaajo iyo Fahad Yasiin. Ujeedooyinka dhagarqabe Fahad Yasiin waa inuu shacabka Soomaaliyeed ee waxa suuqayo uu marin habaabiyo iskana bar yeela dilalka, kufsiga, dhaca, xariga, barakicinta, beenta iyo probagandada joogtada ahayd ee uu ku marin habaabinayay shacabka Soomaaliyeed. Xa dilaaga qosle ee Fahad Yasiin Xaaji Daahir wuxuu si meel ka dhaca u sharci daraa waraaqadiisa ugu caddaynaya in wasaaradda amniga si buuxda loo hoosgeeyay wasaaradda arrimaha dibadda. Ujeedooyinka uu ku leeyahay dhagarqabe Fahad Yasiin waa in la sharaf dilo mas-uulka shaqadani ku magacaaban oo ah wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur. Shirqoolada kale ee aan qarsooneyn oo ay dhagarqabayaasha xaqiijinayaan waa sidii u marin habaabin lahaayeen shaqada wasaaradda amniga oo mas-uul ka ah amniga dalka. Hoosgeynta la hoosgeeyay wasaaradda amniga dhagarqabe Cabdi Siciid Muuse Cali waxay cadeyn u tahay qorsheynta iyo fulinta weerarro argagixisa oo laga fulin doono magaalada Muqdisho ee agagaarkeeda. Waxaa kalooo loo xaqiijiyay in la marin habaabin doono dhacdooyinka dhici doona maalmaha soo socda. Shirqooladaasi abaabulan waxaa soo abaabulay kooxda nabar iyo naxdin. Qaraxyadii amni darada ay soo abaabulayeen dhagarqabayaasha waxa ay dusha ka saari doonaan wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sida aan ku helayno xogaha rasmiga ah ee ku dhow xafiiska farmaajo iyo Fahad Yasiin ee weliba dhagarqabe Cabdi Siciid Muuse Cali waxay noo xaqiijiyeen inay diyaar yihiin weerarro abaabulan iyo qaraxyo laga geysan doono Muqdisho agagaarkeeda. Duulaanka tooska ah ee diyaarsan waxa uu ku wajahaya midooda musharaxiinta madaxweynaha. Qorshaha kooxda nabar iyo naxdin ee uu hoggaaminayo dhagarqabe ina farmaajo waa in la khaarijiyo siyaasiyiinta ugu cadcad mucaaradka, isla markaana laf dhuun gasho ku noqday boobka doorashada dalka ka socota. Kadib qoraa sareer cadde ayaa waxa uu warbixintiisa ku soo afjiray tala soo jeedin ku socota midooda musharaxiinta madaxweynaha, anagoo kala adanayayaasha difaaca qaranka, ilaalinta sharafka, qiyamka, qabka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan cod dheer ku leenahay waa in aan dhammaanteena u midowno sidii laysaga difaaci lahaa waxmagaratada u adeega cadowga Soomaaliyeed ee nabar iyo naxdin. Dhagarqabayaashani waxa ay qorsheynayaan sidii ay u xasuuqi lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxa ay kooxda argagixisada ay hormuudka ka yihiin farmaajo iyo Fahad Yasiin beegsan doonaan madaxda midooda musharaxiinta si ay u khaarijiyaan. Si taasi looga hortagana, waa in la mideeyo maalka, muruqa iyo maskaxda, cadowgana looga hortaga si mug iyo miisaanba leh oo sababi karta in loo geysto jab aad u weyn oo aysan ka soo baqsan karin kuwa ka dambeeya ee kursiga hoggaaminta dalka isku dhajinayana ay ku quusqaataan. Dhammaanteen waxaa xil naga saaran yahay sidii ay sharcigu hor imaan lahaayeen dhagarqabayaasha dhibaatooyinka badan ummadda Soomaaliyeed u geystay oo ay ugu horreeyaan keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dilaaga qosle Fahad Yasiin Xaaji Daahir. Media.